بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي ونكسن دا وديال وايان لقيدي افرحو اذن سعود سينا يوراركي وقدن بيارمها صماليا يعالمكا قضابضا ادودن كاتي في كودا ودن تانا وحا كمدا جادلي دا كينيا او عريسان كادي ماركي هودا لقعري ديورتك لي دولد دا كينيا او اي ماركالي كدل بدين ان اي كلاهدش دولد دا فرالكا صماليا صماليا او ماركي اوغوه الرئيسي التي معد اد مهيم وا محادن اوغين او كشقين دونا مرايكان كا او راريا تلسكيس افريكم dalka uu haatan ku yaalo halka loo wareejinayo iyo sababta ay wadanka TV ku daawadoontaan arin dhibaato bulsho keeni karta oo ka taagan meelo ka tirsan galmudug iyo maamulka oo loogu baaqay inuu degdeg u xaliyo Cabdirisaaq Caato oo noqday iskaraamukigii Soomaaliya iyo kooxda shabaab oo si rasmi ah uga hadashay xilka qaadista ra'iisul wasaaraha hore ee Xasan Cali Qirre qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawadoontaan taariikhdu waa 3da agoosto 2020 ka iminkana u diyaar garooba qodobada warka Sofitsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka TV oo furogan balaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo mark hore ganacsatada chat-ka mirooga ee Kenya ayaa araysan kadib markii hawada Soomaaliya laga celiyay dayuurad sida 19 tan oo jaada oo ku wajahnaa Puntland galmudug iyo Muqdisho iyadoo oo duulimaadkaasi ku xadgudbay xanibaadda loo sababay cudurka corona wada yuuradii labaad ee Kenyaana ee ay Muqdisho celiysay muddo bil gudaheed ah kadib markii la celiyay mid kale oo siday 13 tan horantii bishii hore ee Luulyo gudoonka jamciyadda Nyambin Emirate Traders oo lagu magacaabo Kimathi Monjuri ayaa arintan ka galgeeshay isagoo sheegay in dayuuradu raacday xeerka degsan sida uu yiri Masar Monjuri ayaa dawladda Kenya ku eedeeyay waxa uu ku sheegay in ay iska indhatirayaan dhowr mar ee ay ka codsadeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay kala xajooto mamnuucida chatka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay shatiyadii shaqo ka xayoobisay laba dayuuradood oo Kenyaana oo ay jaad ay ka dhigayeen daawo u roon cudurka corona u tahriibinayay Soomaaliya oo sida ay sheegeen Nyambin Emirate Traders qaadata ilaa 10 tan kuwaas oo ku kacaya 100 milyan oo shilinka Kenya ah Soomaaliya oo jaadka hakisay bishii Maars ayaa maalin dhaweyd ku dhawaaqday in ay soo celinayso duulimaadyada caalamiga balse waxaan xitaa taasi ku jiri doonin jaadka oo kamid ah waxyaabaha aan aasaasiga ahayn waa taa dhinaca kale tana xilgaarsiyaha ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleyd ayaa xariga ka jaray macadka sare ee daraasadka amniga oo ah hay'ad daraasadeed oo loo baahnaa macadkan oo markii laga soo tago lafagurka cilmi baarista iyo waliba u kurgalka sidoo kale tababari doona qubura dhanka ammaanka ah isla markaana oo darasi kari doona xaaladaha ammaan ee qaran gobol iyo caalamiba ayay Soomaaliya oo aan lahayn hay'ad noocaasihi aad ay ugu baahneyd dadka lagu tababarayo ayaa isugu jiri doona saraakiil ciidan oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa madani ah oo ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee isla markaana sita shahaadada koowaad ee daraasadka amniga waxaa lagu eegi doonaa ammaanka qoomiga ah ee Soomaaliyeed waxa noqon kara arin muhiim u ah ammaanka qaranka amniga gobolka geeska Afrika iyo xiriirka nagala dhexeeya Carabta iyo caalamka amniga fikirka sida midka kooxaha xagjirka ah amniga cudurrada iyo waliba saameynta ay nagu yeelan karaan in maskax Soomaaliyeed oo fikiri karta ay arintani daraasadeyso kadibna wax laga soo saaro waa mid loo baahan yahay ayuu yiri siyaasaha ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleyd macaadiyada noocan oo kala ah ayaa muhiim u ah jihaynta siyaasadda gudeed iyo gaar ahaan midda dibadeed ee uu dal u yeelanayo si joogto ah iyada oo lagu soconayo wadiiqooyin istaraatiiji ah oo ay jeexaan culimo aqoon u leh waxa caalamka ka socda iyadoo marka kadib loo eego go'aamo badan oo ay Soomaaliya aliye horay u gaartay oo ka iimaanayay qof shakhsi ah balse aan lahayn faham iyo bisel guud ay Soomaaliya aad u eeday sida doorashadii Talyaaniga iyo diidmadii Britain dagaalkii 77 oo la galay iyadoo aan jirin qorshe caalamka ka gadmi kara iyo saaxiib la isku halayn karo oo istaraatiiji ah ayrintii isla Soofiyeedka bedel la'aan jabhadihii qabaliga ahaa iyo wixii la mid ah nasiib xumo Soomaaliya ayaa ilaa iyo maanta wajahaysa go'aamo shakhsi ah oo keeni kara isbeddel la'aan ahayn kuwa loo baahan yahay ee danta waa dal iyo dad konton sano ka hor adduunka sida uu ahaa maanta ma aha konton sano kadibna ma noqon doono maanta waa adduun internet digital macluumaad qulqulaya ganacsi iyo albaabo
furan waa maskax iyo waxbarasho hal abuur iyo hoggaamin hawlkarnimo iyo hansare dad ba galbaday oo taariikhda ka baxay dad cusubna ciyaarta ayay ku soo biirayaan maalin walba daqliga muwaadinka hormarkiisa waxbarashadiisa caafimaadkiisa ganacsigiisa maanta dalalka Denmark Ireland New Zealand Singapore Taiwan Netherlands oo ah dalal yaryar wuxuu ka horeeyaa dalal waaweyn sida Ingiriiska Faransiiska Shiinaha Ruushka iyo wixii la mid ah Denmark waa eber dhibic hal boqolkiiba tirada dadka adduunka haddana shirkadeeda Maersk waxay maamushaa 25% ganacsiga maraakiibta adduunka 343 dal ilmaha amiirada iyo wasiirada Denmark Netherlands Finland Singapore waxay dhigtaan iskuulada caadiga ah ee dadka kale waxay raacaan basaska iyo gaadiidka muwaadiniintu raacaan shirkadaha kuwa fiidan iyo fair manage ee Switzerland waxa ay soo saaraan 430% adduunka geedaha iyo carafta wax walba lagu daro oo gurigaaga iyo waliba jikadaada yaal cunto ilaa barafoon Netherlands oo ah Holland waa dalka afaraad adduunka ugu wax dhoofin badan tiradad ahaana waa dalka 69aad maxaa ugu wacan in ay dalal waaweyn ay dhaafaan waxaan dhihi karnaa cadaalad iyo fursad siman ganacsi furan ciribtir musuqmaasuq tacliin iyo tababar ilaalin sharci qiyamka shaqo hawlkarnimo hufnaan xisaabtan daacadnimo iyo hoggaamin waata dhinaca kale tana taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa raraya xaruntiisa dhexe oo ku taalla magaalada Istaagta ee dalka Jarmalka jeer uu bintaan koonka bilaabay inuu aad u dhimo ciidamada ka jooga dalkaasi Africom ayaa tan iyo markii la dhisay 2008 waxaa xarun dhexe u ahayd magaaladaasi oo ah caasimadda gobolka Koonfur Galbeed ee Beedan wuxuu taliskaasi eeganayaa xarun kale oo Yurub ah sida uu dooqa koowaad yahay amaba xitaa Mareykanka sida lagu soo sheegay war ka soo baxay Africom madaxa Africom oo ah jeneraal ka tirsan ciidanka lugta General Stephen Townsend ayaa sheegaya in go'aanka kama dambeynta ay u badan tahay inuu dhowr bilad qaato balse ay ka go'an tahay inay xarunta Jarmalka ay ka guuraan Bitangonka ayaa sidoo kale horay u sheegay in ay rarayaan taliska hawlgallada gaarka ah ee Yurub oo sidoo kale ku yaalla isla magaaladaasi kaasoo la geynayo Monis oo ku taala Biljamka guud ahaan wuxuu Mareykanka qorsheeyay inuu 210,000 askari oo ka mid ah 36,000 askari oo Mareykanka ka jooga Jarmalka halkaasi laga raro kuwaasoo qaybo ka tirsan la geynayo dalal kale oo naaja ah sida Biljamka, Poland iyo Italy Jarmalka iyo Mareykanka oo aan sanadihii dambe isku ficneyn ayaa arrintani bilowgay keda ku ahayd iyadoo ay axsaabta siyaasaddu ay isku khilaafsan yihiin iyadoo ay kuwa liberaalka ka xumaadeen iyadoo uu xisbiga Angela Merkel ee Christian Democratic Union ku tilmaamay arrin wiiqaysa NATO yeelkeeda axsaabta muxaafidka ah iyo kuwa midigta fog ayaa ku farxay oo soo dhaweeyay go'aankan waata halkaad nagala socotaana waa waddanka TV waxaynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ayaad kala socoteen TV-ga bal markaana waxaa baryahanba soconaysay masaajid ku taala dhulalkii ay ka talin jirtay kooxdii Ahlu Sunna wal Jamaaca oo furitaankooda qaaf firqaysan looga murunsan yahay waxaa haddaba arintan uu sheegay in ay dhibaato keeni karto in degdeg wax looga qabto ku baaqay Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo arintan ka xog waramay waxa uu yiri waxaan ummada Soomaaliyeed u cadeynayaa in ay dadaalo wanaagsan oo meel wanaagsan maraya ay wadaan golaha sare ee culimada galmudug ee hoggaamiyo Sheikh Weyn Sheikh Muhiyiddin Yuusuf Barre ujeedku waa sidii loo mideyn lahaa culimada deegaanka loona furi lahaa masaajidada xiran iyadoo golaha oo gacan ka helaya maamulka galmudug iyo odayaasha uu ugaaska ugu sarreeyo ay dadaalo badani wadaan waxaana Ilaahay uga baryaynaa culimadeena guul iyo weliba midnimo iyo weliba iskaashi waa tahay dhinaca kale tana Cabdirisaaq Xuseen Aadan oo loo yaqaana Cabdirisaaq Caato ayaa shalay noqday mid ka mid ah raggii ugu cimriga xilka gaabnaa siyaasadda Soomaaliya markii laga qaaday xilka xoghayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu hayay toddobaad uun keliya Cabdirisaaq Caato ayaa la mid noqday agaasimihii hore ee warfaafinta aqalka cade Mareykanka Anthony Scaramucci oo uu Trump xilka ka qaaday 10 maalmood uun kadib markii uu xilka u magacaabay Caato iyo Scaramucci ayaa arrimo badan isaga mid ah sida in labaduba la magacaabay bisha July xilkana laga qaaday toddobaad uun ka badan markii la magacaabay iyo in ay xilka ku waayeen fudayd iyo weliba qaladaad ay sameeyeen madaxweyne Trump ayaa Scaramucci u magacaabay agaasimaha warfaafinta aqalka cad 12 July 2017 magacaabisiisa waxaa ka hor yimid afhayeenka
أقل كعاد حلقاس سين إسبنسر أو إسلامالنتي لا مقعابي كودا واقعي إنو إسعزيلي سيدا أي حلقاس وريسي نيوك تايمز إسبنسر أي إسعزيلي ماركي أو ترام كوور قليي إنو كسو هرجي دا مقعابيستا إسكراموكي مدعي شغالها أقل كعاد حلقاس رينيس ريبارا أي سيدو كلاسيحو غن أدي داي مقعابيستا إسكراموكي لحي لباتنكي جولاي لبادو كون دودوئي توانكي رايان رايان ليزا او كاتيرسان ورغيس كان يوكر ايا شاعا كاقادي انو صاوعي اسكراموكي او نكاعو صدي انو اوشيغو عدة سيسي حوكو سابسان غلاف او دحيي مدحا شقالها اقل كعاد ريني ريبارا يواليبا لتاليه ترام اي حلقاسي ستيف بانون مالين كدب اسكراموكي ايا تويدركا صوديغي انو ويديستي اف بي ايدا ان اي باران بريابا اساغو او روميسان انو يهي قفكا حقمالي يداد او اساغا كو سابسان او سيي ورغيس كان بوليتيكو ورال كاسي تو ويدركا يو دغدا كدب كتري سيديد إلا باتنكي جولاي لبادا كوندودوي إتوانكي وحايس عزيلي بيرياس وحانا ترام و إسلام مالين كاسي مدحا شغالها أقل كاعد أمك عابي جنرال كا هولقاب كان نغدي إي جوني كيلي كو يصدنكي جولاي لبادا كوندودوي إتوانكي ترام أيا حلكا كاقادي إسكراموكي كدري ماركي أو سيدا سيدا البادي كيلي كيلي أيا إسكراموكي كوشيغي نين أن آداب لهين فضود أولوميي كالسوني ذي لغو قبي كادي ماركي تضباد قديهي ساو غلداد بدن سميي إسكراموكي أيا توان مالمود قدوهد كوهيلي كون وايي ميت كاميدا حلالك اوغو مهم سان عقل كعاد شان إيه لباتنك جولاي لبادا كون إيه لباتنك سيها يها حلك الرئيس الوزارها صماليا مهدي محمد قولين ايا ساعدا كدي مركي لامقا عابي وحو إسنا عبدالرساق عاتو هري وها أقاسي مكوحيين كفيلا صماليا سيكو ميل قارا اوغو مقا عابي حلك حوك هيها جوك تدا اي حافيسك الرئيس الوزارها حلكان وحو قدنما حلك أقاسي مها مدح تويدا اوكلي وانا شخصيك كالاوضا دمان هولاها حافيسك رئيس الوزارها او اي هوسي مادان شغالها حافيسك لحي لباتنكي جولاي وحو عبدالرساق عاتا بلابي او لقو دوني يي انو كو حسابي دمان بابور تاني حبادو كارين اي استعمالي جرين شخصياتكي كودوا اما بلشاقين جري رئيس الوزاري هوري حسن علي غيري اسوغو او دوني يي انو كو دقادو سقال لباتنكي جولاي قار كميدا شغالي حافيسك رئيس الوزاري هوري سوماليا او لسو حريري ودن كاتي في ايا شيغي ان اي وجه يان عدادس بدن او دنكا شقادا او كغا ايماني يمامو الكعصب كو ياد صدن كي تولاي وحا إسعزيلي أقاسميه ورفافين تأي حرير كبولشادة حافيس كرئيس الوزارها علي نور سلاد ايا لآميسان يهي انو كمي دها مزوليين تي او دوا رئيس الوزاري هوري اي حلكا لغا قاضي حسن علي غيري علي نور مشيقين ان اسعازيلات دي ساعي لحريرتو ديب او كتير سنة يعاتو قليم نمادي كودي اغست عبدالرساق حسين آذن ايا حاد قدوب كولاكا اي يحيا علي هريري او كمي دها رقي سيدا آتكا او دوا رئيس الوزاري هوري حسن علي غيري يحيا علي هريري او وتي غاري كوا ايسان حبادو كرين ايا هويغي ساوغو تاغي حسن علي قيري وحانا مركي او كسو لابتي لغو عليي اففكا هوري اي مدعتو يدا يحيي هريري وحالا شاقي ان اسكر كا امر قادن ايسي عبدالرساق عاتو اي غاري جيسا اسكو قيدامين اسلاماركاسنا اي كو امرين ان اساق اي دروال كي سبا اي كدقان ياغا او سيداسي اولو وريقي غاري جي هريري حلبان اي وليبا سياسين ادوغا عروضي ارين تاسي اي او تاقي مدحوين فرماتشو ايغا او دعودا وحينا او شاقين ان اني او دول قادن دونين هبدقان كالاقولاكا اي راقي لشاقين جري رجل وزاري هوري حسن علي غيري اسلا شالي قلب مدحوينا فرماتشو وحنا اقسن وحا او لحريري سيحيها حلك رئيس الوزارها دالكا مهري محمد قوليد او كدل بدي ان دادك سمعدد دولد كو عياريا سيدا عبدالرساق عاتو او سيد دقدقه او بدلو تاسو مهري قوليدنا او هري كفوليي حلكينا او كقاد عاتو ايا توضبات قوليهيسا كوهيلي كونا وايي ميتكا مدا حلالك او قمهيم صندالكا انتون اسكراموكي يا عبدالرساق عاتبا وحا اينا برايان عشر قصابسان ان مركي حلقو ديبو وحكا سو اد هري مسكحدا وغوهي سيبا اي هابون تهاي ان اد مركو هري صليقاتو كدمنا قرشياش هادا ترتيب ترتيب وفوليسو اوغو دنبينا كوحدا شباب ايا مركي اوغو ريسي سير رسميا اوغا هادا شيحل كاقاديستي او بارلمان كا صوماليا كوسميي رئيس الوزاري هري اي دالكا حسن علي غيري او لردي ساتيدي تكتي افاينكا كوحدا شباب شيخ علي ديري او جيدي هذا الكو ادن مناسبة دا عيدة ايا شيغي عيرين تا رئيس الوزاري حسن علي غيري اي موديسي وجيغا دابتا اه اي هوغانكا دولة دا صوماليا او اي صوبح دي وحي اي كا غارين يين شعبكا او شيغي اني اسكو موجين يين كوادن تو
dowladooda ka shaqeynayay cala dheere waxa uu tilmaamay in madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare qeyre ay ku cilcelin jireen in ay yihiin madax daacad ah oo dalkooda u adeegaya isla markaana hormarkiisa ka shaqeynaya balse kala tagooda uu muujiyay in mid kasta uu watay dantiisa shaqsiyadeed sidaasna ay ku kala boodeen sidoo kale cala dheere ayaa ku tilmaamay xasan cali qeyre inuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu roona ee soomaaliya soo maray ayna ku fiicneed farmaajo iyo isaga wadaajoogooda in ay soomaaliya ku sii hogaamiyaan cali dheere waxa uu ka hadlay duqeyn diyaaradaha maraykanka ay laba maalmood ka hor ka fuliyeen degmada jilib ee gobolka jubbada hoose waxa uuna sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex caruur ah oo keliya balse aysan jirin xubno ka tirsan kooxdooda oo ku dhintay qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka tv intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo